وزير ka tirsan xukuumadda jamhuuriyadda iskeed madaxbanaaneed ugu dhawaaqday ee Soomaaliland iyo wafdiye ganacsi ee dhanka kaabayaasha iyo tamarta iyo wax soo saarka qeyraadka ayaa shalay shir ugu furmay magaalada Nairobi. Shirkan oo ah shirka maalgashiga Soomaaliland ayaa ah sidii loo maalgashan lahaa deegaanada Soomaaliland. Haddaba waxaa istuudiyeena Nairobi fadhiya wakiilka Soomaaliland ee Kenya Baashe Cawil. Baashe, soo dhawow noogana waran shirka. Waan dhowahay. Saad u sheegtay shirka waxa uu ka dhacay shalay tolo magaalada Nairobi oo bishii November ahayd 2020-keedii sanadkii 2019-kii. Shirkuna waxa uu ahaa shir sanadla ah oo xafiiskayga Jamhuuriyadda Soomaaliland u jooga halkan uu qabto. Waxaana uu ka hadlaa inta badan mawduuciisu yahay waa maalgashi. Sanadkana waxa uu eegayay maalgashiga dhinaca infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta iyo shidaalka. Waxaana xagga Soomaaliland ka yimi wafdi uu hogaaminayay wasiirka khaarijiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo wasiirka maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid iyo ganacsato kale oo fara badan. Dhinaca kalena waxa aanu ku casuunay maalgashayaasha iyagu daneeya hadday noqoto xagga macdanta, tamarta iyo shidaalka intaba. Waan usoo bandhigno fursadaha ka bannaan Soomaaliland. Dhinaca kalena waxa uu shirka kama marnay in lasoo bandhigo mashaariicda horumarka ah ama ee dhowaan ka fulay Soomaaliland, hadday noqoto xagga dekedda, hadday noqoto xagga wadada, iyo hadday noqoto xagga airportka intaba. Waa tahay baashood mahadsan tahay. Soomaaliland waxaad u yarteen shirkada caalami ah, marka dhanka kaabayaasha iyo sharci ahaan diyaar ma u tihiin? Dabcan de diyaar baan u nahay. Oo marka aad shirkada caalamiga la macaamilayso, waxa iskama ka imanayaan, waxay doonayaan shuruucda dalka ka jirta inay ogaadaan inay shuruucdaas yihiin kuwa caalamka inay u dhigmaan, in haddii maalgashigoodii hantidoodii ay keenaan hantidoodaasi ammaan gelayso. Dabcan waxaasoo dhan bay eegayaan. Soomaaliland shuruucdeeduna waxa ay la mustawi yihiin shuruucda caalamka, haddaanay ka wacnayn sharciyo badanna iminka baarlamaanku uu baaskariyay, qaar kalena iminka way horyaalna baarlamaanka. Waa tahay baashe, shirkadaha waxay isugu jiraan kuwa halista u bareera iyo kuwa kale. Marka kuwa maalgashiga tayada la sameeyay inta badan halista uma bareeraan, kuwa ma u yarteen shirkan? Dabcan shirkadaha imanaya ee dalka sameynaya, shirkaduhu mar walba wadanka imanayaan oo eegayaan, waxay eegayaan wadanka dee shuruucdiisa, amnigiisa, siyaasadiisa. Soomaalilandna dee ma aha markii ugu horreysay ee maalgashi hesho. Hore ayay maalgashi u heshay oo shirkada DP World mashruuceedii dekedda ku ballaarinaysay ku maalgashinaysay 424 million ahaa, iminkana ay ku guda jirto. Insha allahu sanadka dambena ay dhammaynayso. Waxaa kaloo jooga shirkadaha shidaalka, ay ka mid tahay shirkada Genel, shirkada Ragas, shirkada kale DNO iyo shirkado kale oo iyaguna macdanta baara oo ka mid yihiin Samika. Intuba dee waxay u yimaadeen oo iga shaqeynayaan Soomaaliland, iyagoo ku aaminay oo arkayaan meel amni ah oo ay ka shaqeyn karayaan oo faa'iido ay ka heli karayaan. Ta ay Soomaaliland danaynaysaana waa taawiya. Baashe, waa tahay shirkadaha soo qaaday magacyadooda. Marka shirkadaha ugu waaweyn ee shirka idinkala soo qaybgalay yaa ka mid ah? Shirkadaha shirka kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa shirkada iminka iyadu gacanta ku haysa dekedda Berbera ee DP World oo iyadu soo bandhigtay mashruuca iminka dekedda ballaarinta ee waddo sanadka dambe dhammaynayso, kaas oo dekedda ka dhigi doona in ka badan 1 kilometer oo ka noqon doonta dekedaha ugu dhaadheer gacanka ama geeska. Dhanka kalena waxaa yimi iyaguna shirkadaha shidaalka ka baaray Soomaaliland ee Ragas iyo Genel. Shirkada Ragas waxay soo bandhigtay sahmintii ay dalka ka samaysay iyo goorta ay rajaynayso inay shidaalka qorto. Waxaa kale oo yimid iyaguna shirkadaha xagga macdanta, shirkad Samika la yiraahdo oo iyaguna dalka macdan ka baaraya, shirkadaha diyaaradaha Fly Dubai, Air Arabia, shirkad kale oo iyaguna muwaadiniin gudaha ay leeyihiin oo ay ka mid tahay shirkada SBI Coca-Cola iyo shirkado badan oo kuwa energy-ga inta uu yimid. Waa tahay baashe, waxaa soo qaaday dhowr shirkadood magacyadooda. Marka shirkada shidaalka ka mid ah iyo shirkad kale waxaa jirtay sibirka, kuwa xagee ku dambeeyeen oo waddanka wax ka waday? Shirkadaha sibirku dee shirkad iminka bilowday oo sibirka bilowday ma jirtin. Waxaa jiray shirkado laysanka ka qaatay dowladda iyago iminka sahminta weli ku maqan, kuwaasi laakiin dee shirkado iminka shaqadii bilaabay oo hawshii bilaabay may ahayn, ee shirkada iyago feasibility studies kii ay ahaayeen. Laakiin waxaa yimi shirkada kala duwan oo hadday noqoto xagga duulista, hadday noqoto xagga macdanta, hadday noqoto xagga shidaalka, hadday noqoto dekedaha, iyo hadday noqoto iminka airportka laftirkiisa oo Berbera airport oo isaguna noqday airport iminka logistica oo la ballaariyay, intuwada way joogeen.
أدب هذا ما حسن تهاي وكيل كسومالي لان كينيا أيوها باشا عويل أو السودية نيروبي فديو نور رمائي.